Qabyo weeye labaado. Waa la isqursanaya. Qabyo weeye labaado. Qalad baan arkaya. Qabyo weeye labaado. Saddex baan u qorsheeynay. War lama wadeenaahay. Haydu ku dhawaato. Qabyo weeye labaado. Qumanidan ku hadla. Qabyo weeye labaado. Qarnigan la socdaa. Qabyo weeye labaado. Qiyaas baan ku socdaa. Qabyo weeye labaado. Quruxda keeda. Adduunyada nin noolo maxaa aragti kuulaada nimaynaagi ka adag tahay nin maah nolol xun wey laakiin intay caruurtii iga dhex saari lahay almar hore iyo idiha daray ismaaysa waxaa la yihi tafadheer haween reeray u taliyaan tigaad ma dhigo نوه قور حنا هاي سارة كم اوت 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 وقت اللي يسا سارة ما هو وقت اجل واري قد صوبك جيد اوت اذوائز وحكوه يريا ناي ووان ايقا با بليس بانو عيادي كلي بليس هاي قد صوبة ايقا صوبة ايقا با اوت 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 ايقا با ايقا با ورد ايقا با ايقا با ايقا با ايقا با ايقا صوبة نانو قا ويش ما يلنو ويش ما يلنو سنة يا صوبة مناخ يوم سيدي وي والضحانة باطلة وقتي أنا كمات كوري ما أقتها يودد وين إن وديق كوكوش وري ما عدم وعراني واتصوت ورطا وري يوم سيدي وحيقان كوشيقان وري ما عدم وعراني واتصوت ورطا Always freedom No abuse يسابو بدنا قوية هذا ليو هذا لذا وحي لذا صح وايير كوكا لطاقو إن وناق لطاليو والدني مالا دورو وانا ذا الله يسفرو يا وعاني موقتا يا ابو ناري don't waste your time that's true وارو هرايبا وناقاقا ايو واتشقاقا واحتركاقا وديدي ويل روح ربايستا ايو كان شبيل وهلمودا ايو كان ورابو يرتا سدحو بكا وناكسن و crazy باتا يوالا you are wild animal out ارو رقبا ارو نقاتا out ميدونا what's happening what happened ما انا ولا بس وروح كاسر ما يسكر كاسر مدنيك ما هو بعد أي وتقول لي قصدت هاي عروس وأني كرام كهال سارين لا تقول كل جيجي رجع كي ما كوشان ولا ما كوران لا شو لا مودو إيش كجت ها كتاب في زيادة أو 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 تيش عمال بقى يقول تكتير لا تعملوا كسر مني لقى مصور نسيت ولا دامك لا سأكون نسيت دامكيك نسيت دامكيك والله اسمع ايه دروكي اسكون انا واحد لا واحد امي ايه ام عظم لا انا رصة امي لا الله عليك فرس شفت ما الله هيلو قيل ديني من حقا كما خلا امينا عايز امينا ايه انا لقى رصة لا لقى عم حبا بيرمى تقاليدة ويدمى تقاليدة ويدمى تقاليدة يا يوما لا يا كمان ايه حقوق أعوذ بالله إسلام درعون أعوذ بالله منك وأنت منك يسوك أنقصية يسوك أنقصية يسوك واحد يلا كنت عيار هو بتي في قال ما تبي إسلام يلا طول كنا اللي سكوب حي بحال يبوري أنا بقول لك ولا بقول لك أنقصية إيه بس كاك راع ها بعد هاي الله الله تعالى كتاب لك زلوات إلى سي حرافة الله سيد عفيق هايا هايا تهبيني هايا نسينا كل لا ما كنا نعيش أنت محمد صلى الله عليه وسلم Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. I'm free woman.
taxi. magna wadiide saacadan xabanaanka ku soo dhigay weedarka waa xun yahay baraf aad daaya waqti dambana waa la joogaa maxaa kugu dhacayne naagti bay soo yiriday xilliga banaanka isoo saartay abi isay ii sheegba waxay tiri cuntada kari kari kartaa raalku waa wada leedahay la madiina waxay tiri caruur tahay ma ilmaa macil sidoo maxaadba waa dhashay maxaa jiraa oo sikin laakiin kaliya caawuday waxay tiri guriga google waa google kartaa sariirtaada fitso intee joogtaa ma xisaabtaa adeeg intee joogtaa ma yeelaya aniga sida yeelasha waa ku qasban tahay inaad yeeshid maxamuud runtaan kuu sheegay ana waa ku qasban tahay inaad yeeshid sariirta inaad fidisid cuntada inaad karisid ilmaha inaad celisid sabay waa wada dhasheen lamadiina waa idinka dhexeeyaan ilmaha wallahi jinigana ma dheera amerika la joogaa meeshaanaysa waxaa beenbeenta iyo xamar lagu haya mataale meeshaan qof walba ha shaqaysata bejeega soo qaadato runta kuu sheegayaani hawaalanin ma ila hadlaysa maay ma adin ku haysta kaligaya haysta kaligaya isla hadla haweenka soomaaliyeed waan ka yaabay anugu waxa la yaabay wayna dhibayaan waxay samaynayaan maaragtay raggiibay abuus karaynayaan waxay leeyihiin maaragtay bilays bay u yeedhayaan dhaqankii baa la bedelay gurigii baana laga saarayaa habeen badh waxay dhowranayaan male maxshoonayaan si alla si la yeelo anugu ma garanayo anigunbaa daldalmaaya waxawaa bini-aadannimada iyo muslimnimada iyo insaannimada kuu soo waday cawada gurigaygan ku geynaa cawada jiifo ilaa cawadanba jiifo wixii ka dambeeyo hool adig kuu taalla waay see waay ilmihii yaal dhadhaalaa sana kasta waxaa la leeyahaa single mother waaye food stamkii jeebkii ku wataan jaaday ku cunaayeen sikareeday ku cabaayeen baadhayaa lagu tagayaa naaftii waxa waaba dhiba timaamaa noosheeda waxay u malaynoohayeen meeshaan adduunyo kaleba soomaaliya ma la joogaa meeshaan oo naagaa lagu gumaysanaye maantii caawiya habeen dambadaadii ii sheegtay saddexdaa wax ma iigu dari kartaa allahay alla ma ilaahdi kartid maya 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 maya
أخلقك وحرت عندك أنا حبتي بعتري يقول بلارت مياه عبضا نجيف كسي هبين دمبان كود حتى هبين كسد حات الله هاي الله كل عندك كود على بيه راتش ما شرط منه وبح روح سنبات هاي عندها تورون تاي أنا جاب كبيرو وجيت عن كلايا أغلقيو خصوصا ما يلاو كالي حبناها انقرتي ودقون كائساغي قلبي قاتر يا مي واسراف ومحباد بيرتي آد بعد وقر حسي وانا انقرتي وانا دمحط سنتهي ما لي تي دويتو اي هو يدي اي كوماكتينا كرال اي اي دون نو وحي كوماغيسي وحي يلا اينا قرنين بك هالليسي ام سوري wax aan jir riisal aan bi ku maagaysay markay raali aho waa raali inuu adiga un baa waxa soo dhon igala weyn aniga dadka yaa ban jooga ah haye yaa baadi oo lumay yaa buura laga helay balan qabuhu waa kuma yaa beesha kala raray qof kasta ha buuqe hooyaday ha baante baxsan oo jacaylki inuu baahan mooye marna igama baabo bartamaha habeenkii markaas soo baraarugo beer kan staabta I love you so much ayay ayay kadan ayay hoy war maxaa ku akhriyaysa gabadha why are you singing with my sister iska caadi war wax caadi ma jiraan aad meesha ka car calaamada cirka laga soo hindhisa ma aha saas masaa sida koolada isku koolayn iyo qoray xara war aad meesha ka taa laguma baahnay isma horada soomaal isku hooyo weeye kala hay miyey noqon maamaya unbelievable waxaan dhici kareen baad wadaa joji it's not your business this is my business maxaa heer beher yimi han qabyaalo talaya hawa la isla jira kala hab la maraya hawa beena la isfara sirada ka chaban ko dhal lahaanigu maanta maalin aanay bad ka sheekayne ninkan isku ka dhadhajinayo waxa ma ogide ayar fadhi naadahay aniga gardarrada ugu haysta iyo waxaan jirimaad ugu haysta wiilkan aniga waa wiil walaalkay weeyaa wiil Soomaaliyeed weeyaan isku diin baan isku dal baan nahay isku dabeecad baan waan isla soo kornay naaya indha yar baad wadataa iyo ajnabi baad wadataa 42 saacadood badada ma galo hadaan galana nagama yeelaysid naan waxa kuugu diidaya indha yar tii Ismaanishii qalayinkani waa dad mu'tarif oo la yaqaan calan bay leeyno Brussels ka dhasho jagi chamba ka dhasheema waxaan meel ka iimaan la qoombe oo Soomaali nayaahe Soomaali inta haliye ka dhashay Soomaagud Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ma ka dhashay Ahmed Guray ba ka dhashay waxa ka dhashay Cabdulla Suudaan Timcada ka dhashay nayaa Soomaali id magac iyo sharaf ku gaari karta ma jirto mid kale waa wiil walaalkay isku diin baana isku dal baana isku sinjibaana he is my blood whatever he is not your blood he is my blood you are dreaming now what riyana isaban ku whatever waxaan ku wadi waxaan ku wadi Sayid Cabdulla Xasan iyo Timcada iyo wala yaqaan isla yaa yaqaan good news today. Hiya, how are you? This is my boyfriend. His name is Larry. Larry! Hoyo, it's Cory. Amma! Amma, I'm so bad at you. Hoyo, I'm going to go. Oh my God! Sofer is the one. Oh my God! Welcome. Hoyo, hoyo, Wilkin. What will come to share is a hip on high. Hey, I'll be here with a company later. haba gurgay halkaan xishoodin waa gurgaagii oo kale hooyaday qofil bax weeyaan aabahay ugu ka tagay guriga sababta isku diideen wax weeyaan in aabahay waa qof aad runtii wax xiran iska bedo maarad
iska dhowrosa maxaa la yiri maxamuud iska bedel oo waxa la baxdaa may marka wuxuu yiri mayg ma la baxayaa anigu waa inaan maxamuud sii wado hooyadeena waxay magaceeda la yidhaahdaa jiini awalla waxa la odhan jiray jinow marka waa qof aaday runtii reer magaalo ah markaan ka gurigayga timaadaa maadi soo wacaysa maadi imanayso ha iska yin dhigin qof yin your mom's a very nice lady okay I know ahoyo okay ahoyo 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 This is your home, Larry. She is my Lord and you are my son. Anytime, anywhere you are, don't call, just come. This is your home. Alhamdulillah. This is your home. Anytime, come. Do you understand what she said? qof kan adduunka dhiman wax walba waa arkaya maana islaha gabdhahaaga ayaa rag cabdaana ku di ku keeri doona oo ay xariir yeelan doonaan hadduu joogi lahaa odagii xumaa oo nijubka nimcadaas maanu hesheen alxamdulilaahi rabbil caalamiin doqontiyey doqontiyey gabdhihii walaalahayana waxay keeneen rag warshada leh adiguna kiyaad weli daba socotaa doqonay doqon doqon weligaaba ila dirir duqunnimo igu sheeg damaacina i taabsi deriskana i maqashi shisheeye dooni maayo dookhaygu kama helo duca qabe da'daydo sidii ubax aan daawado indhuhu iigu dararaan qalbigu iigu diirsado yaa dunta iigu xiran tahay weligay ka hadhay maayo hara uga hadhay maan ku sheegay waad iga gardaran tahay gabdhahaagu waxay wataan ma taqaanaa wax midna waxay wadataa indha yar bay wadataa nina midna ninkalo cad bay wadataa raalli baad ka tahay habi baad ku tahay wiil soomaaliyeed oo ila diina oo ila dal ah oo ila diiro oo ila dhiiga oo ila soo koray oo aabbahay saaxiibkii dhalay waad ii diidaysaa oo wanaagsan oo jecelahay oo i jecel waad ii diidaysaa laakiin kuwa ilaahay una u ogolayn gabdhahaagana waad la jeceshahay waxaad ka heshaad leeday hooyo anigana waad iga gardaran daani nagad lasinaya ha kuwaasaan rabaa aniga ha waayno إنا لله وإنا إليه راجعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا هذا ما ينتهي وهاي كل هذا المقري أنا وهاي كل علي ست كل هذا المقري كل كاسيس على سيد دقاقين والمقري يا الموت فرفرك بسم الله وآياته بسم الله وآياته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شابين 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 اسمه إصابة صعته اسمه نيلة نيلة الخور لا هذا لا وهاي كاسيس على لا ما هبلي قرص انت لك ده خوا جاي يا مرق هورت تو تو بري ستيشن لسي هاي تري اي قد كو وصلت اه قد كو وصلت اه سي تي رجع لي جرني اه ديت انا كي درت كو نكسا ايرور كون يا ضد ما يا بحصري يا سلام وين اكسيد اللي وسا اكبر لا هاي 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 دونت ماي اش لا ما وش ما تقول تكبر مو برت كو فرد هاي ما وش ما تقول تكبر ما وش ما تقول تكبر مو برت كو فرد هاي نا او كان دبي سي ان ده هذا ضد ويسو ديمه لا غرتا daymadooda gartaa ee hadalka aad daldalaysa ku daybaa la yiraahdaa ruux hadduu duqoobana sidaad oo kale maskaxdu ka dadmaayo sida haanta doolosho warku waa ka dismaa ee das baanu ahayn ma dadka ka xiga haddaad doontad ba geyso ku daro gabadhaada aroos weyn u digsi naa duunyadaaba isdiiday duunyadaaba isdiiday oo orgi baa dayla raacan iska daa dadka noole naa anigoo dayaxa iyo daruuraha jooga korkooda yaa doni maayo langab degelbakiisa ha raaco anigoo dad cadaana anigoo dad cadaana iyo dowladaha matalaya anigoo dad cadaan iyo dowladaha matalaya oo dabcigayga u raacshay oo gabdhahayga la doortay yaa yaad soomaali oo dubantay iyo afrikoo daciifa yaad dudadooda geysay naa dooni maayo middaasoo anigu waan ka didahay don't enter my business and leave me alone a gurigeena martan ba ha soo galiyo aaga gaarkayga don't adduunyadu waa tilmaam taariikhdu waxay qortaa talaabada qaadaysa ninkii tirtirkeeda hore
ayaa ma u toosantay tokiyo meel mooda yoo hakeega tala gali wanaag tabaalada way dhacdaa adoo turi qaaga way tagayda kula soo baxay habeen la taahulade marbay toosiyo xawlinta isku ka tagaana tooli taageen taana waxa ka wada naayina kan miskiinka ee aan cid lahayn ee aan ehel ka u nahay ee dadnimada badan ee wanaagsan waxa ku taba dhigan karaa naayina But I've got an assortment of apartments. Mm-hmm. Are you looking for a one bedroom, mm-hmm. two bedroom, or three bedroom? Mm-hmm. And one bedroom. One bedroom? The best I can do on a one bedroom right now, $600 a month, even. By, if you have the cash and a deposit, by 9 a.m. tomorrow, mm-hmm. I can let you move in and I'll give you two sets of keys. Mm-hmm. Okay, and 600 and one bedroom? Yep. Oh, too much. Welcome to Minneapolis. هيه اي ورن في عشرات انت جرت داخل مال الهو انا داخل ما حيقو جرت اديكا دي اوكي واد بدا شميه مقعد ما حابه وان بدري
maxaa si tusayn kaan baqartay waa bedelay magacay deeqa baan isku haya ii waran bo fine is fine well is way ayaa la wallahi waxaan ku waydiin arurta soo iska fiicana alxamdulillaah ilaahay mahadis haye iyo dhaadheerada xitaa waan qaar baan ku arkay aan is high school ka ayaan anigu yimid maasha allah aad bay u koreen wallahi odagi iga waran odagi maal isku haya odagi waa la cuneyno alla waxa fiicnaan lahayd arurta ina daabahood intaysa fiicnaan lahayd waxa soo caruura waxa haystaa todoba caruur ah haystaa oo aan aabowdan sidda haysa caruurta aabahooda wanaagsan ay eegtaan waxa fiican ilmuhu inay waalidka aabaha iyo hooyada ku koraan caruurta aabahood iyo hooyadood kala tagaan qeyrkood way ka hadaan caruuraha kale way ka xun yihiin way ka tacliin xun yihiin way ka moraal xun yihiin walaalay caruurta aabahoodu soo celi walaalay u samir ragga waa loo samraa waxa la yidhi naag aan kor iyo hoos u ooyin caruurteeda aabaheed ma haysan karto mana korsan karto walaalay awalba waa la isu sabri jiray maxaa ameerika iyo maxay walaalay maad u sabirtay dhegaysahataba sabar waa la isku sabri karaa sabar horta iskiisaba waa sibir ma fahamtay siraad garab iyo gargaar toona kuma haysto hiil iyo hoo toona kuma haysto lacagta yaroo dowladda isiisa uu igu cunaa waxba iima sameeyo kaali adaan ira hadda suuqa kasoo adeeganaya ciyaalkana ila jog naa orod naga tago ugu dhahaa maxaa ahay bini aadan ahayaan waa nooga wax kasta waa u baahanahay yaiska samirtaan jeclaan lahaa dhibaatadu meel kasta way ka jirtae waxaa la yidhi guri kasta in gubta hoos taalla ma sabri karaa lahaan ka bacdi abaayo ma sabri karo anigu wallahi talada waxayla fiicanad caruurta aabahood u dayso maya maya maraba haddaba foonka yeeray asaga waayo ma leha nafta ugu dhimaanta saasuu labaatan jeer iigu soo diraa ninka gurigiisa maraba dhiiga markaan ka fiiriya asaga inuu yahay ma qabanayo maxaa u qabanaa koleydhigaan ka fiiriya haddaba listen to me meel kasta dhibaata way jirtaa annaga guriga iyaga qiiqa ka taagan ilaahun baa og adi ninkaas iyo badda iska baxe adiga aaba wiilka ayaanti aa israbteen oo isaroosi laheedeen wiilkii wallaahi hooyaday iyo mashaakil keenta wiilkii hooyaday waa neceb ma aqaana waxay ku aragtay wiil miskiin waa adigu waana saf garan la'anay hooyaday oo mashaakil baa ka taagan safgarad la'aan baa timi wallahi adi hooyada ayaa sheegaysaa waa is-afgarana soomaaliyo dhanaa ba is-affahmaynin bo wiil iyo waalida is-affahmaynin nin iyo naagtiisaan isfahmaynin soomaaliyo dhanaa dinisku keena wax isfahmaya ma lehe adi maxay kula tahay arinta dalkee nin dhanaa waala safgaran lahay male soomaali weyn adi maxaa fikrad ahaan aad ka qabtaa marka wallahi waa runtaa dhegayso waxaan ku weydiiyey taaba iska dhaafo ma dhammayn karna dhibaatooyinka jire odagii aabaha ahaa ma hurdaa aabaha waa qulqule goorma waa baxay aabaha ma soo noqonaya wuxuu soo doonayaa ma soo noqona afkee waaye waan ku weydiiyey maxaad la sasaysaa ma soo noqonaya muxuu soo doonaa ani guri dowlaan deganahaye maanta islaantan waa inaan la hadlo isku filanna maanta goob joog inay ahaata waa u yeedhay kii yaraayan abtiga u ahaana waan u yeedhay caawa waxaa ka maqan reerkii ree maxamuud la odhanaya gabadhii sarreeye ahayd iyo gabadhii la odhan jiray saafi iyo saxane oo aan ugu yeedhi waayey sarreeyana ay maqneed itixaan bay lahayd sow ma aha saafi iyo saxanena aan ka hanqarsanayo iyadoo ina raalli aana ka ahayn iga maqnaana si aan islaanta isaga celi bal maanta waxaan ku dhigay waa la arki doonaa ani filii beebi muddo ka cabsanay bilaysun baaba igu qooqin haddii hallo ee waraba aabo nabad aabo nabad abti ee warara nabad ee gargaar caafimaad haye asalaamu calaykum haye dawaan ma qalay gastaal ma hadda aan wax yar hala balana haye hadana ma ku sigeeda wax casumada ka maqnaa anaba loo yar u baahane haye wala ku geeriya chief fish nin lahayd ma ku geeriya rag ugu tarana oo isla markaaba waxa ka banaan ka soo dhigay okay waxaan ku waydiin aabo horta raan number baad na siisay lambarkan ba muu ahayn caawo dhan waan raadin inay guriga waxba inay khaldano ingiriiskana aqoon laakiin aabo gurigan quruxda badan yaa iskale guri isku dhacay gurigan aabo waxa iskale gabadhaan ilmaabtinahay ayaale beautiful house ayo gurigaygii ayay diiday maaragtay hooyadaa oy tidhi ma imanaya gurigiisa waan ka dhaartay marka gabadhii baan maanta faq baan ku leenaa reerkii o dhan baan isugu yeedhay maanta waxaa iga maqan saxane iyo saafi iyo sarreeyo iyadoo itixaan lahayd maanta ree maxamuud inuu ku kala baxo arrintaa runta loo sheegoruntaaa la hadli karaa la hadlaabo halo
مسلم أو ولالكي أو نسل سكرن أو ونعكسن أو دين تكو ونعكسن أو في عن كتاب كإيدي ده يا أما سوكا إيدي ده أيان هو يعو كربا متى كلا واحد ربا نين أن دين بكرة لنين أن هو يو واحد لميل وح ويا هي أنا جرنينين وح جوري أنا نحن جد قبل هنا رالي وقت هاي إذ هو يسوق هذا رعدين كتاب كدي يا هو يكربا no absolutely you are wrong yes وح أنا وقرن الله هنا ورانت هاي هنا صورته ما هو يقرأ كاساري 24 سنة كركت كسارن تهاي ما كان كواركب عقتم العقتة وصارتي ولا الحشة أو حسكوا فلو عاسي والدين هالنقني وارد دي كان ده واحد دول سنين يصرفنا إنه ما رح يسقى بصر هذا جيسو مبارك هذا كني بقول له وريه جيسو أيام أنا وعاسي كنا قلنا ليه غير كني يقول جينا هلا قد دايو تاسا كوح ماذا نعم كان كوالا يقان هندي كم كان ضغط تلا نجاب كايا يقان أنا بس أسألك أي listen to me سومالي دو حلي بين ما ماه ما هذا لكن وين ماه ما هذا سومالي دو واتت تري هذا اللي جوي على اللي لا ذي هذا إحنا نقول رعاء على اللي هو يدير كسيدا لين كده سكنا هو مشكتي واحد نم بعض أي كيري واحد نم بعض سجاي كيري هذا كم ماه هو still I love you وانكو حق دوري هو يباري لا even me لا شيء واحد ودينا جو هذا واحد نم أي كيري هذا واحد كان أي كيري هذا أي كيري ما تو واحد كان نن مسكينة on حول الهين أو الدنيا لاين أو أنا هاي رويل فاميلي أنا هاي راتس أريانا أنا one poor person I don't like I like a rich man a, you know a royal family like me but what I tell you now yeah what has got as I can't believe I don't want to hear like that what I'm going to do like how are you horta ilaahi ba wuxuu ku maneystay oo ku maneystay aqal oo yadaana iyo takale la joogtaana aqal xuma isku dhale laakiin waxaan idin sheegayaa 35 years baan joognay wadankan anaga xajabka igi seenay wadi iyadoo yesterday bay timi 8 months bay joogtay waa taa sariye hospital ka waratay ee adarka iyo asarka iyo inta yar timoodaysa ee defay root habliye يا رسولك يا رسولك إن لايح كيجي تشين فيش يلورا كاني هكى بيجي مقرر تام عدل من يوم اللي سكوت بحالي يوم تكرنا ليك وعند بيجي بحر وارخص سكت يا رسولك روك البعيد وعند كويري قبرنا إذا أنا مسكحة تكجومي ستي شك واحد ما تقولوا يرتنا وعند كوي يرن ما تقولش أنا هو وعند كلاي هاي غير كان أنا مسؤول تاب كل شيء تعيش خورخور نيسا أجمع دمارتي اسم رايكن مرايكن أي نيسا إلا عكوفي إيه يا سرية واردك عصية دك سرية وارين ده عكوفي رين ده وعن كوشي غيا أن كاد على غيري كلس أيام كوشي غيا مركز تبع أري دعمه بعدين ترى you're right father now keep quiet لا بس تبار بعد كسر بسيتي هذا وحن كلية هاي أمورتك هاي خير كان يبقى كده وكده هداد كده يويدو تلمي هداد كده يويدو we are in you're right father أدبان كنا بحي you are in yes وحن كوشيغية خير كان وحن ما نطوير هون اللي وضح yes سحن وحبا كاما قلي سافي وحبا كاما قلي سيراد وحبا كاما قلي يا اسكو فينا وحبا كاما قلي سحنا وحبا كاما قلي هيك وحبا كاما قلي انا ويقعد I don't know لا يا
أبتي قوم شوك بعد كتاه واحد عيا بعد واحد كوي يلف مكينا نسويه صح قوم شوك بعد كتاه بل هذا هو ما يسمعني وحشي جاي ساي هذا دور صح إديكيشن لا تي خبرك تمر كوري إديكيشن لا تي خبر شلا مر حتى هذه في سكول كده قطه هو أتكلم فورتاي مي حبيبي جاي كاب بدل سح إنجليزي ده كلس أو عربي ده وقري أو تلياني ده هو سكلي انت ما يراهم هاي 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 درس كوما رونا او رقايال يرا رقايال يرا رقايال يرا ما يقان الرباسكا او ما يقان الرحلينتا رير باديو هي از فروم بوش رير باديو وي رير باديو وي ناكرلا رقا او واخ غرانيسا ناكرغا او واخ غرانيسا اولادنا اولاد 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 What are you talking about? Umada shame bankuiri. He is very, very, very. He came from the bush and he will be back to the bush. Man, tell you who she is. I don't know who she is. We have who she is. I don't know who she is. Internet no way at Bangladesh. What do you know? Anyway, lost. You're right. Anyway, mad. Good. Anytime, hard, hard. Now, man, I don't know what I'm saying. What are the guys? Exactly, exactly, exactly. الله كبير كشكته آدمي وما في عنه إسلوين إذا ذني يي البابك البابك كحري أي البابك نعم أرسي وجواني Kaburayo, anmar naba, kuda afe.
in aan marnaba ku dhaafaynay dhowa qatira hadana maalag yaa dhigayo dumbarka furayo aan marnaba ku dhaafayn aan marnaba ku dhaafaynay soo waxaan asumay dadka la qalin jabiyey iyo saaxiibadeed iyo edaha dariska iyo eelka iyo asxaabta. So they are welcome tonight is the night of the graduation of my daughter. So everyone can come tonight. Yeah. Hi. Hi, mom. Welcome. Welcome. How are you doing? Hi, mom. Fine. Hi. Hi. Hi, mom. Hi. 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 Why? For instance, what happened? Master Chikagi, where did I say Master Chikagi? Aha. Of where I stop at. Thank you. Thank you. Okay. Bye. Hi. Thank you for coming. Everybody have a great stop. And do you? I want to get you out of the car. habeen wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee xafladda yimideena soo sharfay wiilkayga saxana ah iyo gabadhayda siraada habeen la wada dhashay siraadna anigu aan dhalay saxanana laygala dardaarmay wiilkayga yahay isku habeen dhashay isku habeenna qarin jabiyey dadka Soomaaliyeed ee meesha isugu yimideena soo taageeray waad mahadsantahay wayab waawaka waafacha wartiraba weeban ay maqal saxaniya siraad way wada dhasheen waa laba Soomaaliya way iskayaan hadal ma doonayo midabsoox ma doonayo qabiil ma doonayo nolol gaar ma doonayo labadaba ana dhalay buulkaaga xumaa ee sida bisada cunaha igu haysay kuma jiro waan ka bogsaday hadal lama doonayo xafladana anaa kor ka maamulayay yaa ku yeelay who call you yaa u yeelay waa loo yeelay
baa tali jiray beeldaajiyuu ahaa waa nin naqaari waa nin islaama waa nin deris wanaagsan waa nin dadka yaqaana waa nin gul iyo baarar cidma u kala meel walba miyaa ku buuqaysaayadu edahay dhihina waxay ka wadaa saxaliya siraad baan ku ihi naya waa isku naf waa isku mid waa isku dhaqan waa isku dhalasho sina uma kala maarmaan naf kaliya weeyaan allahu akbar waxaasoo dhanba waxaa ii keenay waa adiga wax walbaba adaa igu dan lahaa adiga ayaa igu lahaa war haddii aan mar haddaan wax ka booda waa bareeri aqaanay maalintii aan boorsadaada kuu dhigaayo bannaanka bilista ila yaabto barri baa igu darnayd oo baka ilaaban harkiisiiyo iska saari burkiise baraf baa dhacayee saddexdaan bilood dhulkaan bay hadalkii ku bilowday barbaaji dadka beenta ku noolo barbareeyay mooday ee baadhigii gabadhayda ambarbaarta u yeelay ee batarka iyo cayaarta hala booda lahaa ee buraanbur sameeyey ee mashxaradii aan ku bilaabay it is the graduation day of my daughter of my own daughter I know ninkan boodi haweenle bal maxaa isku beeyay why I don't know why bismillaahi raxmaan raxiim naa waa bina tiiran caawa naa eedahay dihin eddada jannada ku gelmaysay yaray kaalay habar yaray kaalay waxay diidaysaa ay doonaysaa shalay sabti wadatay jaynaha ee jabaanka ee cadaanka wadatay mayna ka miskiinka ee dariska ahaydiwanaagsanka soomaaliga lala dhiigga runteesoti dadkii filimada wadatay filimada ku yeen filimada ka naa kolkaad joogtay baadiye badow yahay aan isdogayn baadi yahay aan gatay ya batarkii ciyaarta goor maad booday baxlaha waxaan uga danleeyahay baalaleydii dab weyn oo belbelaya bartankii isku tuurtay baabkeedibaad ahaan labadani waa isku mid ama qarax exactly no saxane iyo siraad waa naf qura waa dhiig qura waa isku dad waa isku dhalasho waa isku dhaqan naf kari weyn lama maqlaa wax kala saari karaan waa kala sarreeyaan ereyada didmada dhala dadkay kala diraano damiirkay wax yeeraan lagulama degdego ruuxaan turqonnimo dacal marina dooni maayo anigu abidkaagi ku day hooyo shaydaanka iska naar muxuu qabaa wiilkan why hooyo something secret is there what is the secret hooyo because he is not your tribe I don't care he's my palad he's my cousin I don't care waa iskumid waxbaad kala walaaqaysaad kala saaraysaad kal maxamuudow harigay hablaha siinaysay raggii aad booday raggii filimada dhigayay caw exactly waad ku sugtay aabbahaagii beeldaajiya habad ka raacday naahay ugu soo soconay waxaan kuu sheegayaa hadalka u dhammaaday wax hadli kara male anigu qura hadlayaa heerka aniga u taliya heerka uma talisay ma joogo saxane anigaa la jecel anigaa la doonaya marba waxa weeye maanigaad falaatertiin ugu leedahay waynaad
oo way hadda ma ida ka soo kastay idiba tigistiin baa xire na yaad oo taadi ku baad garta saay soo saay soo saay soo na diga ka barro oo xaga taada barro ee daan la yar la hadlo in yar la hadlo wallahi maxamud halkay geystay dadkay ku jirtay iyo magciisi yaa hayo aan ka fadha isar iskoori oo isko goosan yaa hir sul tara ana magciisi arundi haqiiq wallahi in yar dagaysay ku dagaystay edo edo hay idagayso ku dagays way cayday maadiga qabkayga wax ka sheegtay fanaateertii nimadaydina waxay ka sheegtay naa arado arado midabkayga midan madawo aan wali qabaysano aan wali kareemo marsano ana qor hata in maaragta korka iska mar iyo kareem naayo idagayso idagayso maqal midabkayga salaamad midabkayga quruxda leh iyo qaaradayda sharafta leh afrika waan ku qanacsan oo qalbigan ku haysta exact taariikhda aad qardaysay oo adiga qiimo kulamada ayno shisheeyahaad qadarisaa qaabkooda ma u socotaa yes waxa ay noo qardamay waa geed aan qolof lahayn waa tirini xolayay ahaysii ka qubatay qaabkiisii oo kale marka inkasta oo qab qablayso ood qar iyo buur isku qaada soomaali qayb iskeeda qadarin kuma helaysidee dadkaaga maad la qabatay la qabatay na awd waxay soo qabtay waxa garanayso saasalo jiriir oo dibkiga dheer ka basay waxay wax garanayso waxay ku qaadan annagu hawaaki hawaaki kan jacay inta walay haasida hablihi calanka uu heesay ee calanka waday ee shuqulka waday ma dawad smari sadan ku tago tago midabkeedaas laga subkarayay la sulki ilaah yaa rasuul kaan taa adiga horta iga maray iga maray gaadho taa soo saar naba iga taa iga qabay taa yaa arwa ku taa iga soo saar aw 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 this is a free life free house free life I am the queen of the queenies or
وأنا أنا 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 شغم أنا بل وحاس وحي لبيان وحي لك وقيم بسم الله الرحمن الرحيم كلنا رفع عنه قام عمر كان نعم ومون بيكو عنا ومون شاتكا سال حبيم هل حبيم نعم نعم شاتكا سبتا ديلا بيكو ديلا نعم باتا عوي الدنيا دا ركتان وحكرا تلا إلا نوري Have a seat, ma'am. Have a seat.
I'm
like that. If they don't want it, I don't want it then. So, let me go. I need this. I need this. You need this. We all need this. All of the world. Na dun ka chogo maharakti kulavan ni na dun ka chogo maharakti kulavan. Na dun ka chogo maharakti kulavan. Hoya. Hoya, you were him. Hoya. Soomaalidu waxay ku maamahdaa seediga ha culaysan walaasha isku moobtide hooyo isteji hooyo isteji ma kibaan aniga ii keenaysa oo rabta naala cashaas ee naala cashaas oo tii ka soo baxay bay kaata taama taqan taasay kaata wariya waxaad aad ugu hadlaysaa ma maxaa tiri nimaan isaga ahayni naayay oran maayo nimaan isaga ahayni maayo oranayo waxaan dhaqan maaha waxa la arkay ma horta ina fariisiga Soomaali waxay isku dilayso oo isku layday oo isku baabeesay oo adduunka uga hartay waa midaas aad waddo kare waa ku sidee hooyo maana Soomaali kula isku dhiig baana wani soo walaalkay weeyaan isku dhiig baa ku soo walaala laa yaay dhageyso naa ninguloo la yaqaano ninguloo la yaqaano oo markuu geeska ka baano garcar heer la yiraahdo oo lahayn garab iyo guti uu fulinayo haddaad guursata maantay guriga aad leedahay anigu soo geli maayo inkaar baa kuu gudbayaaye garaari heer baa ku leeyahay ee nin gobol la yaqaano guudka soomaaliyeed ahoo nasaba oon garanayo abtirkeennu isgaadho ayaan guursanayaaye ajnabi baad gurigii iyo gabdhihii u xaraysay ana aad ila goobiye god weyn oo af weyn gab inaad igu siisa garaadkaagu jeclaaday go'aankii maya weeye waan guursanaya waan guursanaya waan guursanaya waa walaalkii weeyaan oo Soomaali afgaran maayo oo qof I'm free woman and this country is free the life is free hooyo ilaahay ka cabsa shaydaanka iska ma dhibaatada niga daahay waa Soomaali la waxaad wadaa hooyo dhibaatada niga daahay erayna hooyo na doori maayo aba wuxuu yiri u taga oo hooyo kaliya ta kasoo dhameysay isagu raali buu ka yahay afgaran no I don't want leave me iyaba ina kan no afgaran shama Afgaran la
You take me for me. Are you crazy? You for me, Banco. Keep quiet. Mother, keep quiet. Oh! You for me. Out permission. Please. A stupid dangerous man. Oh! A stupid dangerous man. Don't say what? Don't say. I don't care. What do you mean I don't care? I don't care. What's that? What is that? What is you? What's that? أنا كان ناقص ولا جاي محكومين محمود بالي ما أنت هذا معنى ما قاعدين أتبدش شو إيه كل شيء إيه ولا إيه هذا بدل كريم إيه محمود بالي إيه تري أقوم بي ما إيه ربع لي تي ترى ما أنت عارف اسمه دي ولا جاب النور الأمريكا ما يوم أما يوم يوم ولا إيه أنا ولا جاي نقص شيء يا كنت أبغى طيف أنا وين ولا جالس أنا وين What do you mean by that? What do you mean? What do you mean? What do you mean? Hoy, you're going to say, I'm going to make it. I am Chini. I used to be Chini. I am Chini now. I catch you, kid. What do you mean? He doesn't know nothing. Nothing. I catch you. What? Eddie Fish. Me? You kill me. You kill me! Ugly face! I kill you? You kill me! Whatever! You kill me! Ugly face! Whatever! Let's go, please. I don't want to listen anymore! I don't want to hear anybody. I catch you, ugly face. You kill her, ugly face. Whatever. So what? Be quiet, honey. Be quiet. Yeah, what is crazy? Well, I didn't tell you the one that my state mother I give at the same family cordon, but Bob is saying, Waria, kakat fara. Waria, what do you mean? Oh, Waria? No, I'm not okay. Let's go. Listen, Hoyo. Hoyo, Kadi. Abba, hadli ramban le. Okay, Abba. Abba, adam kula hadi yoli ba. Okay. Leri Hoyo dulay say. Dip wasok imayo. تلاشي بنارة دبالي أكد عيسر أقل دماء كم التالي دقن كيسو قف دي دي وكششي هدورتين مالح مكدن بين أساك كله هدان دين تلرعين يدواب كرايا دبا وحابة دي ويدي باليات ديرين كرتا دقون اينا همو دي ياكو دي دي دونا نا قد لست قد لست هديقا هدين دي اللعبة دو دي بلوسو علي وايو ديري رسو ما بلابن اسكو سوى دوبا غير دمو ياكو لها أدوكو غادو أدبانو غادو يا بماني لين Yes, come in. Okay. Sirat no chokta hoyo. Na sirat no chokta parista. Ee dehan na dagali. Na ya dahi din. Na na ga do her top ga gostan. Ete la ga ko fare bise. Na parista de ku ga. Na bile ibra seta. Fatta afka ma gosta tai. Ebdo sababtii aan u nimay halkan aniga iyo eedaday waxa weeyaan siraad baan doonayna na aniga horta eedahay dhahi dadku waa kala sareeya eedahay dhahi eedada waxa la ku tagay baa saqir ka ka leh oo miyaad joogay guriga ka joogay oo beed ka ka joogay ma tagaa oo ka u tiri tim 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 na horta adigu ma istaqaan aniga sambay taqaan wiilkaan leh walaal buu yahay sa ma taqaan odagaan xunka oo leh adeer buusi ma istaqaan ma taqaan horta ma istaqaan oo ma taqaan dadkaaga inay dadkaanu sinay
إدو رونتا هدان كهدلو روحنا روح كما فينا فيرنا فير روح ما ديرا إيه واحد تاي قفر يوضي وراد كي سيدي براعي إسوك فرقا برهستي أف أفوا يا باي نا إستاي سيتو تليان قول هيدا دكار دي تشوچا نوات كروشة دي فيسا بغانا فول بما چار نا نوا ديكو كلاوالا كارنا halka dhawntan kala qaatay yar yar ku dhan garan baa yibirimeega tay bari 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 yaba qiyaaba hadduu baa lagu soo qalad aniga lagu soo qalad adigu ay dad yeehel iyo cid oo la dirist baa la dad wanaagsan baa leedahay miyad ku jannada gaysaa miyad ku jannada gaysaa ayaanu waan ka xishay yada alaabtu ku sii socotay waa ayada iyo mar walba waan xaq dhowraa maxaa baa dhowr miyay baa dhowr oo wanaagina xaq dhowr oo wanaagii aba yaa wuu yaa leeyay dhibaatay halkii hooyaday joogay tabanuu baa la koodi tabanuu qori la dhaawday يا ما عليك تطاير لك فوق قصص على ستريك لو تشوف كاي اوكي اوكي بالداجي يا انا قاوي طب كان متقاعد انت وانا متقاعد هاك ابو سبان كل سامي ديب لو ريح راد غرانتي نبدي ركاي فوشي ديلد رولورت كي ديره سي بدي رفاتكي روندو rundud falki aan digay roobko daayay ruuye burutay eegadu raay xaalad muuciye hadalkii aan ku raagine waa la isku ruuxday way rigatay baladi raqda xeebta tahay rigta waad maqaysaa waad maqaysaa kentaara ridada dhehe qudus lagu rusheeyo satalayd ka roobay dhulka lagu rakibayo rushoor halleeyo riyaal la weydiin la adduunyada ragbeerka idiya rabin notagal iyo tawtuman Natagal, out of the gal, out of the gal. Let's take it. Manaligula, yes. Now, yes, or on a rat sardier, tu sei una vecchia and bambita che non conosce niente. Perché questa non vuole di credere di carrozza, di carro, di giuccia, non di carrozza, di fez da pagare, fu lupo baciare. Ha! Ha! Ma come? Hi, what up? I'm talking to you. That's in the mood. That's a good taxi. That's a good highway. How? There's a buggy. Tumbuggy. City, I can't imagine. I'm here to see my yanaka. That's a little bit of a sugar. Diana had my cabbage. I left a girl, it's a busy battle. I'm making someone close to a lava and look with a caramayo. حق تليفون قبل نسون الموهلية كوي دول الذهب وحط الله مركز صقة تليفون بس صار عي مركز اليوم الجامعات مركز صو عي مركز الجامعات كتشوى مركز هذا يك صو عي المشي كليش كشنيك انت بس ما له واحد خلا صاروا كم خلا والله أهو شو ما خلا والله أنت وكل ترتشي ما أوه هي ودي دي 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 أنا أرتي بنت خلا كلام مايا شو كل كذا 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 صار بليك واد بيجي هذه وتبي لو هاي هاي نعم أنا كأو مدنري ها هو ربنا الواد وين كسر تقولي هذا واحد مقيم ها استرس من قاله استرس هي مو واحد استرس أنا تبي أقول تو ما أبدي أبان دخول بقول كان بيسوست هي أيوم أنا الكاميرا يا وجدي الله تبي نما كان لو تبي شلوك على أبي يعني دقيقة مية طبعا ماشي أنتي نخول تشير تشير نخول تشير ما حد ده ما تدك خول مسك هذه حلوة نخول تشير سيخول تشير كذا ده لو علبي كان برتاي وتشير دبليو آر تي إيه واي haa wiil ma wadi kale garanayno idinkoo kale garanay ajaafka kaga hadlaysa marka afka kaga hadlo shalada tan idinku ka xaynaya horta marka hore baruxay si kan soo dhameysta haa mada haa awla badan ma rewo kuwan martay ligad nanka ligad leh waay qol ligad nanka ingiriisi diba wadli sayo ma kharas ka diga taado mahmudo ingiriisi diba afad kharas ka sabaysa martay tan ligad erkan ee anay boogu daro tirada dheera maxaa u khadimaysa aidian iyey ma karaa jacsha allah ma hadalno waxa ma fuga wax dhibaatada ugu digay ha education la taswa u yahay hore ugu digay ha ma la gartay waan ku fahmay allah laakiin haddi Soomaaliyeed waa wuxuu noqday wax la yiraahdo low income afka ayaad kala baxday waa low low wili ma very low income ha chap chap way of very cheap adamay way cheap dhibaato yee ha okay haye marka waxa la qumaan walmaani taas hayga magnaan ka magnaan maayo asunba ka magnaan maayo waan iska warhayn meel la kaaga hadhi maayo halkan kula soconaya laakiin dawo qashigeed amagu
وحوالا دي حلو قول الميلين وايهي بيه قرتي حدي وقت قالي لي وحطار البيان قرتي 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 وين وصل عصود دي وين ساكي وايهي دمية عاوزك عشيش دي تشوكت ماي وحقا وحا مت اسكا قادي بحشرة My friend's not here tonight. Your mother's starting to give me a headache. I can't relax with my wife. I can't do nothing. Please, Usha, tell her that she has to get her own place. That's a good idea. That's right. That's a good idea. That's a good idea. That's a good idea. Maya. يلا ما فكرة في عام. نكلي وهويدي وأنا قبل بطلة. You know what I'm saying? Mom, she have to go. This is too much. Like we can't take this no more. نكلا دو نكلا جي يموكي. She's too much. دو نكلا جي يعني هاي شيء جي. دايكو تاكيني. دكان دكان دكان. You don't know دكان call. You know? دكان كمراكن كسرة اسمها. هويدي قول غين اسكتك تو. You know what I'm saying? أنا كمراكن كوي محكومي هويدي بين حكومة. My sister she's crazy too like my mom. I'm not crazy. نكلا crazy. I work. I pay the bills and I can't get no relaxation with my wife. We can never spend the time. She's always knocking. I don't think Mrs. Samrissam will be talking about all night. She's crazy. Let's go. I'm not crazy. Think you miss it or what, man? Why the man? They're the man. They're not the man. How many should we miss it? Abu man, the man should walk. Life is very hard to get. So many of you at Kisu will be man to be man to the courage in Kitay. Motaharat bar grit ear grit less like a penny. Will lay high. Where am I had to be? A go and car or Tony Apple. When could the man? Then I got your score card. Come on, girl. Abba, my whole life is getting away. That's not the Harari. So you're not going to tell someone. Oh, you're waiting to tell. Oh, you're waiting to tell. I'm going to show you. مركا غلط غلط تصحى قال غلط تصحى ما انت لو قال بحي ماي هذا ميدو كورادو هي ذيس از امريكا امريكا ما هي افريكا انت ريويا واش انت هو يدينا فريدم بيكون اورانيسا انت هذا بك النوايا حنقني نوح البقيه هاو سمينين ارضا بس كنا بدق امريكا ما هي قال يا ابو الدوله باكر تعلم باكر شرعي باكر ما سوالي ما انا قاعد اروح تيدلي ما يلا دلين صدق انا بابيل انا قاعد يار يدان عرفت هذه هذا العرض اللي تهوينات كصوب حدا واحد كنت شفته أرضا بس كنا بتقوله هو يدا ينسى كده أنا جالس كفاية ده. وربان خوش شيء ما أنت وحكت عايز تدري فري. إما بتقع كل هدو محمد عروضة. وأن كوس تدري هو يدا وحي كوش بتعطاني كبهن سومالي وين تشتري. دقي فري ما أنت العروضة. هذا كي هالك يجاك كده قاعد قوي دو. بوليس من كوبو عيا. دقي قوي دو تحت هاي يس. ما أنا دو عايز. برا برت كي كده كتير قوي دو. ما أنا أبغى. ما أنا أبغى. أبغى يسوي كنا قفوف في وعيمه. أنا أبى هاي الوقت. كشة كين دونتها، فتدحب مغلي قدو كتير قوي هالقيعة. هذيك يوم ده بعدها رفقان وطنته. All done. Thank you.
history bad. History bad. History bad. Stupid bad. Always bad. وحكى لها ابنه
Dalam dalki
dadka kugu yira daqay kula hargala ya doyede udal hisiyo sida talan dalki dadka kugu yira daqay kula hargala ya duay sane udurada wahdi la tahin nooga xira ya duay sane kachadiya duliga dunya kaaga daqa ya duay sane damaan day kugu yira ya duay sane xariku gudado dad kugu sharaxa ya duay sane dargama iyo wabi dagma kaaga dhiga ya duay sane dargama iyo wabi dagma kaaga dhiga wayla sida sada wayla sida sada wayla sida sada Listen to me. Martin Bahiguli in Dekaya. My name is Didi. What are you talking about? My name is Didi. It's not my name, Deka. Okay? Haiguli in make. My fair and kufam see your taniga. Naniga make Haiguli in Stinkokan Bakuchi. Listen to me. Dil and Galina, okay? Okay. Bahashinina. Bahashinina. My name is Didi. Your name is make. No. Okay. Mahmoud. Mahmoud. Okay. All right. Okay. Ma kaga damarke. Waagu idi. Ha. Tu kan kan One second, please. Ha. Ha, alaykum assalam. Ha wala kan dahabki. Shara la soo dejiye. Way ma kartaa. Haya customer ay la joogaya. Ana ku soo wacay hadhowti. Haya assalamu alaykum. Ma had ibisa. Wax kastaan gadaa garaamkii aan gadaa saabuuntii aan gadaa barafunkii ragan gadaa garaamkii oo naagaha isku qurxinay gabdhaha dariiqa markay socdaan waan aragtayno dhalaalka iyo quruxda ka muuqato raalli ahaa wadanaya kastamarkii aan badalno tabad baba kugu furay hadaha baa la sugaayay ha haye waan ku haye waan ku dhigay ii qarimidiin oo dahabkii adiga waan ku qariyay okay bye bye
kastamarkayga badan barkay dukaanka jaa televisionka laga sheegay jornaalka lagu soo dhigay everything ina haayano hata naagaha gareemki oo jabiba aloosh shuqinaaye ki kub kala marinaaye adiga hata waxaan waa ka cunaa daarbtaani naaniga haygu oranayne anu waxa ma aqaane kriimney marin maysidi ma kubka la yareeya kubka la yareey atirisnaan afrikaanta marte heli beer la dhaho ma taqana ma aqaan aad bay u qurux badan tahay aniga kale alol male futo male jabiba wayno chocolatina yar waye saas amala ka diga saaxibtaada keen naagtaada keen everything okay wallahi waxa tawad ilbaxday aad iyo aad oo waxan ku weydiiyey inta shaqaysanay adiga jiftay wadana wadeena waxan ku weydiiyey inkastoo aad shaqo fiican qabatay aad iyo aad dukaanka u qurux badan yahay ama in gabdho is qurxiyaan loo baahan yahay ama weenku siinadiin loo baahan yahay haddana soo ma ogeyn inuu leenahay midabka ugu qurux badan ee madow iyo cadaan midnaba aan ahayn leenahay waa ogahay laakiin waxaa jir kustoo qurqur soomaaliya markii la joogay gabdhaha saabuun ma loogu qabeyno waxaa loogu qabeyaa timirta la cuno markino iyo waxaa loo marinayaa huruudka cuntada lagu darsado kaas oo isku dardarin lay waayo waxaa laga soo suubiyaa waad wanaagsan tahay haye dhaqan kana ha ka tagi haye allaba didi didi warana fiican badan daacadow wallaahi adeer maxamuud adeer maxamuud ii warana ismaan aragay badan baa suugina baysay awaa warana xaqiiqad ka dhacday suuti lay xiray maaniga oo maxaa lagu xiray taa waxa lay xiray suuti maartay intay islaantiga waalatada oo gabdhihi dadna ay niman cadaana siisado mid inda yar iyo mid kale oo yurub taas inta ku talaashay reerkiiba baabaaya dhaqankii rugmadee dadna tii ka yarada siraad ahayd aan dadna wiilkiisa xardiid ahaye ina saxanaha intaan siiri aan siiyey maartay inta xigtada hadiyo timida buurka laygu boobaye haddana la isbeen fariimee jeelka la ii taxaabay ma ma taasaadan ka warqabay adeer marun baad rabtaa mise been horta in lagu xidho adeer waad ku wanaagsanayd waayo waxaad ugu wanaagsanayd inanka gabadha inaad siisid nin guna ma aha inan rag nin goba inaad siisay ها اسكر جولري اها ها ها كاستمر اي جوج وان كوسو علنا يا عبد الله رالي هو يا بوي دكان ذهب بان كدايا يا ثانك يو فيري ماتش باي باي ادر ان اد انت نين غوبا اد سيسه هيد نين غنا ان اد سيسه ما هين انت هورتا دغيست لا مدينه هورتا ادي ايش فرتا اي جيل لغعتا ما انت دنس انا كجرتي ايشو يعني وعبسد يعني وحا وايه جب كن جب كل عنايه وايه guntana waxa la dhahaa gunta garta goosha way maxaa gab iyo gun la ku jirtiina maantadan sidaa ma siduu ka wadaa wuxuu leeyahay soomaali baa kala sareysa maxay kala sareeyeen ninkii sarta fuula sultaan carab ninkii dhulka joogana lugiisu ku taagan yahay kor ijaar hoos ijaar maxay dheertahay ani ana xukuma dheeraa oo dadka ma ka maqla jiray gun iyo gob ma jirtee balaadeed bano sheeg gun iyo gob waxay yihiin aqliga maanka la kaashee bal waxaan idin weydiiyey guntan la sheegaya ma dhagaxba ما جيد با ما بور با ما بط با ما وبي با ما دول با ما عير با ما حديقا ما طيح با ما مص با ما أبيسا ما سبحانيا ما مولع با ما رهبا ما كبشان با ما بور با بالوحدة يدوشك بسم الله الرحمن الرحيم جيد لو إري الواح عاق ما حباية ما حكى لشيش يا قوش هذه سومالي سومالي جيد ما أها لو ما أها إرينا ما أها alwaxna maaha eray waa saadu sheegtay soomaali waa dad walaala diintay wadaagaan dhaqankay wadaagaan dadnimaday wadaagaan dalkay wadaagaan midabkay wadaagaan afkay wadaagaan dhalashay wadaagaan waxaad arkaysaan waa taariikh la khalday wey taariikhaha hadii la khaldo dhibaato ka soo baxdo soomaali wax kala sareyn kara ma jiraan xaq baan ku taagnaa iyo sharci kulkan gabadhayda nin soomaaliyeed fiiyay ee kuwii aad amaanaysaan ay dadka cadaanka asiisay markaasaan qiirooyo dhiggoygu ka hal ku tal way idina choice-keeda way kugu raacsanahay ma igu raacsanahay isku dheela war leeba wadeena intaan ku sii daro ha ku dar dadkan wada dhaqaaqee dhaqanada isdaba joogkuli daba ordaayaan ka daayay ilaahdaa aan idiin duceeyay aamiinta igu tara aamiin aan duryama sidii galow aan dirihaamo sida aar aan u duulo sida haad aan dikriyo sidii sheekh waan tabaacadaydoo kama daala hadalkee aan u da'o sidii roob roob awalaa roob camal u dadaeysa adaaba daadaadanoysaa da'o maa kuu dhiman dadkaygaan bislaanine waan sii dooxilaa dhaqanadii duqoobee dadku kala sareeye dib ha gocan wixii dhacay
دوحة وكل هذا نقول دوحة المجو ضاد لا هي دوحة محاكاة سلا ومشي أنا الدكان كي دوحة ومربيات سلا ولا متشي سلا ولا متشي محاولة جدها هي وحوي أرن تنصيفة فاهم لها أنا هاي اللي نقوله وياه وحق وربوش حتى مفهمه يعني أنا إدين دعية دبها قعان وحيدة وحق است آمين ترى نقول ده لا آمين الله الله دبي لها دوان وقعد دقيو الله ضرورها كده أسي روبكو ضب عصت ضب سلايو ضب عن ضب سلايو آمين بيها دردورة يو بورها دنجيجيو نرتن نقول دكسيو وحبك ما تدنادو وحبك ما تضبولو قلبي طالع ضاتاي أدون دبع سنبان هاي سلاد دون إيل آمين آمين دعية آمين تقول آمين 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 ترهي دي رسولك يا ضد إسلام أمانه وانو يردن بابني دنوب تان سمعينا داي نقول جنا أحدين حريص نتيقسي سومال نمذينا بشك يا كوجرا إسلام نمذينا الله دم بابها دبك سور تشوعي بريك ولد تشوك سري دم بيجي سرافي سام حيد عيف كو ترهي دي رسولك يا ضد إسلام أمانه وانو يردن بابني دا دنوب تان سمعينا داي نقول جنا أحدين حريص نتيقسي والنوق كستئي نافي بفيره حنوني يعني دول ميجي دبعت ضدك أي سميان الله هذا وانا يه ودول قادنا يو دريدي رسولك ضد إسلام أبان وانو يردن بأمني دنوب تان سمينا داين وجر أحدين حريصنا تيخسي آمين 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 بدها دردورة يه دنيه ضباشان كل كيسود دردريان ضاد حروه قراعان تربية لما انتظ الله النجا ضباليه ده النجا جحردو دوريتي رسولك يا ضد اسلام ما انه وانو يردن بابني دنوب تان سمينا داين او غن احدين حريصنا ديقسي امين محمود امين ديرتي سوكيه دغالا دميو هم بدالن ويه دانتا حمايه الرب وضات قادا دانتا حمايه الرب وضات قادا ضد اسلام ما انه وانو يردن بابني ديقليهنا ابورتو نحريصنا ديقسي امين امين وارحنوا لغوا لان قاب مجرو قوني ما جرتو كلا سريني ما جرتو وان كودا واقعي أبوان بان هاي عرولان هاي وان كو آميي صدائيو وارحنو لغوا حكين كثونا دربية دا سابالو يا ربي يا ويدي الله كوي هو يدو عدو دا ديكي هو يدو ملكو حريبه نفك ديدي هو يدو نرس هوم بندك لا شير بهي ما شير ما يا